waftigii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ka socday ee muddooyinkii u dambeeyey howlaha shaqo u joogay boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana gobolka Wiliise, ayaa waxa ay la kulmay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolkaasi ee ka soo jeeday dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waftigii habeenkii xalay waxa ay u sameeyeen casho, iyagoo halkaasi isaga xuquuraystay horumarka kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku tallaabsaday, halka sidoo kalena halkaasi su'aalo ku weydiiyeen waftigii ka socda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah wasiirka wasaaradda xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka mudane maxamed xaaji aadan cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland mudane cabdiqani maxamuud caatay Frida, xilaliyaha guud ee qaranka mudane xasan axmed aadan, iyo sidoo kale la talayaha wasiirka xilka golayaasha. Waftiga xukuumadda Soomaaliland ka socda ee howlaha shaqo u jooga gobolka Wiliise ee boqortooyada Ingiriiska ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Cardiff waxay uga xuquurameen horumarka kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka hana qaaday. Mudane maxamed xaaji aadan cilmi, wasiirka wasaaradda xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay wasaaraddiisu ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, sidoo kalena uu sheegay in wasaaraddu ku tallaabsatay in ay bulshada reer Soomaaliland ee ku dhaqan gobollada dalka ay barto dastuurka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ka soo bilownay xeergaabo, waxaan ka furay sibinaaro, waxaan ka furay xafiis, sidoo kale waxaan gobolka soo dhaasxanood iyadoo saasoo kale maxaa ahaay uga furay, waxaan soo maray saraar, waxaan soo maray tokeer, waan ka furay wasaaraddu waxay tahay berbera oo ka fog. Waxay dhammaanba gobollada in hal mar iyadoo aan weligeed hore u dhigan in ay xukuumaddu isuduwo ka samayso, xafiis ka samayso oo sharcigii gaarsiiso, waxay ka mid tahay horumarka anaga waxa weeyaan waajibka isu diray. Waxaa ka mid tahay waxyaabaha hadda noo qabsoomay qorshahana waxaa noogu jirta gobollada inta habeena noqotay maxaa dhahay garno dhammaantoodna wasaaradaha kale waxa weeyaan xukuumadda ee iminka aan halka nala joogay waxa iyo wax ka sii fiican baa waxa weeyaan u qabsoomay. Waa arag tusoo itaasi wax kastaoo la garanaysa maaha dee wax la iska oranay maaha. Taana inaguna waxa laynooga baahan yahay wixii inoo qabsoomay inaynu ku mahadnaqo Ilaahayna ugu mahadcelino, inaguna isaga garawno, iskuna caawino, kana wada shaqeyno. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatay Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay waxyaabaha kala duwan ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland u qabsamay muddadii uu wasiirka ka wasaaradaha wasaaradda cadaaladda. Tusaale ahaan soo qaadano waxa weeyaan teelo ayaa dadka iyo cadaaladda dalkayna sugan tahay bandeelasha in rajeelka muruqo adigoo qoto dheer waxaa la bilaabay dowladda hore gooday xilligeedii afmiyan ayaa ku baxay intii dawladda nimaysay una dhamaadna waxa weeye waa xabsi ay ku baxay 1.6 million. Marka miyaan wax qabad aan dadkii loo qaban seelkii gabiilay balaaridiisa waxaa rudmilyan baa sarqan lagu bixiyay uu dhammaanaya sabaasanadiisa kii boori mad isagoo saasi leego waa dibbaa. Tusaale ahaan marka la odhan karay dowladdii waxba ay ka qabatay dhaqaalihii ummadda u aasatay sababa maxaabiistii ku jirtay awal waxaa dhici jiray baa jirta oo ah maxaa maxaabiista rabadaantay wax loo tihiin inaanay helin wixii afurka wiyo aad qof walba ka mashquul karo ehelkiis. Madaxweynuhu wuxuu qabtay inuu 14 xabsiyadii Soomaaliland ku yaalay intii ay bajetka uga hadna ahay in bajetka loo rabadaan loogu talagalay la siiyo. Daafiriga noqday wasaaradda daakhiliya waxa koowaad dalkeena ugu muhiimsan waa xabada xiriirka la sugo. Markii koowaad waxaa sugnay wasaaradda difaaca inay tukarro xadkeenii aynu gaadho oo aynu u socdaan. Marka waa wax qabad oo xadkeena wax loo kaa aynu rabno itiraafan raadinna warta waynaan boodhoyna ogaa xadkeena uga sugnaa. Xiriiraliyaha guud ee qaranka mudane xasan axmed aadan ayaa isaguna waxa uu la hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wiliise ee boqortooyada Ingiriiska. Intaasi ka bacdi waftigu waxa ay booqdeen jeelka weyn ee gobolkaasi Wiliise, isagoo halkaasi uu u fududeeyay Phil Folder, waxaana ay halkaasi ku soo arkeen waxyaabaha kala duwan ee uu jeelkaasi qabtay, halka sidoo kalena ay sheegeen in waxyaabaha ay ku soo arkeen ay ku dabaqi doonaan jeelasha kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in ay waxyaabaha ay halkan kala kulmeen laga hirgelin doono jeelasha kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland.